gabadha marka luuq ba uga daba imaaday kulay weega cabsataan u maleeyna gadaal markay ii soo fiirisay waxaan ku yiri marka ha iga cabsan ya qof bil aadan oo waxaan ahay caadi ah laakiinse duruufta iyo waqtiga sidaan ii galay gabadhi marka waxay igu tiri maxaa kugu dhacay dhibkayga u sheegay meeshaan aan ku dhibaateysanahay iri gabadhi way la istaagtay marka waxay igu tiri hadii inta cid kuu joogin dadkii xagga kuu jooga maa wacdi taleefan ma haystaa iri boorso yarga wadatay oo iskuulka ayay taleefankeedii iga soo bixisay qaybihii koowaad iyo labaad waxaad ku daawateen qisada cabdinaasir oo looga dhuuntay garowe haweenaydii isaga dhigtay hooyadiisna ay ka dhuumatay maalin cad oo ay u dirtay suuqa waxaad qaybtan saddexaad afaraad iyo shanaad ku daawan doontaan sida uu garowe uga soo ambabaxay gabadhii yarayd ee ilaahay ku bixiyey isaga oo lix bilood taleefan la'aan ah sidoo oo kalena rafaadsan iyo sidoo kale markaasi ugu dambeyn isaga oo ku laabtay dhabarka dambe ee cisbitaalkii la dhigay ama hooyadiis ay uga carartay isaga oo saddex bilood jir ah baad ku daawan doontaan balse intaan u gudbin dhammaantiin warbixintan shacabka soomaaliyeed la wadaaga qisadan muqaalkan si lay gareeya dhammaantiinna sheergareeya youtubekanana ku soo biira ma raba inaan warbadin ku daaliya waatana qisada cabdinaasir qaybtii saddexaad afaraad shanaad iyo lixaade bal aynu wada dhagaysanno saaxiibayaal ilaa iyo dhammaadka aan jiifan jiray masaajida casirkii ilaa duhurka inta udhexayso duhurkii ilaa maqribka inta udhexayso waayo masaajidada xilligaas way furan yihiin oo lama xiri jirin ilaa markii dambe habeenkii markiis oo cisho laga baxo waa la xiraa masaajka ilaa salaada subax ka hor daahirow maalin maalmaha ka mid ah sababta meesha uga soo bixi doono ilaahay baa wuxuu iga soo adeejiyey gabar yar oo daa'ira da'adeeda saxda horta ma weydiin laakiin adiga magaceeda sahre iigu sheegtay 17 jir 16 jir meelahaasa ayaa iga caawisay horta mobil inay ii dhiibto oo dadkii soos aan waco gabadhaa marka meel luuqa baan ku kulannay oo jidka 30 ah roob baa da'ay marka anigu waan qoynaay dharkaygii igu qoya ayaan rabay qoraxda inaa xoogaa yar ku socdo si ay igu qalalaan gabadha marka luuq baa uga daba imaaday kulay weyga cabsataan u maleeyna gadaal markay ii soo fiirisay waxaan ku yiri marka ha iga cabsan ya qof bil aadan oo waxaan ahay caadi ah laakiinse duruufta iyo waqtigaa sidaan ii galay gabadhi marka waxay igu tiri maxaa kugu dhacay dhibkayga u sheegay meeshaan aan ku dhibaateysanahay iri gabadhi way la istaagtay marka waxay igu tiri hadii inta cid kuu joogin dadkii xagga kuu jooga maa wacdi taleefan ma haystaa iri boorso yarga wadatay oo iskuulka ayay taleefankeedii iga soo bixisay taleefanada smartphone-ka oo casrigana muusan ahayn laakiin taleefan touch screen oo waagaa socday J2J3 meelahaas taleefan ah ayay ii dhiibtay markii hore baa horta ani waxaan la soo hadlay ilmihii collegeka aan iskula soo kornay qaarkood marka waxay igu dhaheen annaga nihow waxaana la siiyo waa wax xisaabsan oo transportationka iyo kirada iyo cunadeena food allowance waxaa kuu soo haray maamulkii collegeka wac waxaan wacay maamulkii waxaa iga qabtay taleefanka horta koowaadba ninkii aniga iga saxiixay warqadii ahayd inaan garowe ku tago wuxuu igu yiri cabdiyo waad ogtahay qorshahaas hoos u yaallo qofkii ka baxo waadba ninkii aniga iga saxiixay warqadii ahayd inaan garowe ku tago wuxuu igu yiri cabdiyo waad ogtahay qorshahaas hoos u yaallo qofkii ka baxo dib uguma laaban karo haddii intay cid walba iska baxayso soo laabanayso sida hotel oo kale ama maqaayad meeshaan sharci kama jiri lahayn marka aniga ma kugu caawin karo inaad soos ku soo laabato waxaan ku yiri soos ku soo laabasho horta kiis kale waaye laakiin ana waxaan u baahanahay caawimaad deg deg ah xaalad emergency aan ku jiraa caafimaad dara ay haysato soo waxaan u baahanahay meesha in laga soo ambabixiyo waxaan ku yiri shaqsi ahaantaada hay-adda soos ka sokow ay caawi wuxuu yiri waxba kuuma awoodi markaa waxaa wacay gabar ilmeyni soos ka mid ah isbitaalka soos ka shaqayso aniise la dhaho waa soo wacay gabadhii waa la hadlay waxay igu tiri taleefankeyga lacagaa ku jirta waa kuu soo diraa lacagta lama maada mid sameeya ama baabuur ku soo raac ama intii bisha ka dhiman wax ku sii cun bisha markay dhammaato ayaan lacagta diyaaradda kuu soo diraa marka waxaa ila joogto oo ila hadlaysa oo imaqlaysa gabadhii taleefanka ii dhiibtay waxaan ku yiri taleefankan maa igu soo dir taleefankaaga maa kuugu soo diraa tiri marka waxaan ga anan taleefan ma wato okay lambarkaanaa kuugu soo diraa tiri waayahan ku yiri taleefankan jaray gabadhiiyaa taleefka u dhiibay gabadhii marka waxay igu tiri taleefanka marka iga qaaday inta ma sii joogi kartaa kulay marka ani hadalkayga way dhegaysanaysay wayna xaqiiqsatayda waxa aan ka hadlaayo aan dhahay dhibaata ay haysato ya in macnaha ay run yihiin maadaama dad inta wacay oo aan la hadlay hadalkeenana ay dhegaysanaysay waxaan ku yiri ani marka shaki agalow ah ma lacagti yareedoo lagu soo diray ayay gabadhaana damac ka galay kosof hadday iga tagto meelaan u raaca ma aqaan magaalada garoway kamadhex aqaan guriga degantahay ma aqaan lambarkeedii lacagtii liigu soo dirayna ma garanayo waxaan ku yiri cabdi haddana waxaas dhahay ayadaba way ku aamintayo ayadoo kaa yar ayay taleefan kuu dhiibtay ayadoo cid ku caawisa aysan jirin waan u dhiibay waxaan ku yiri
انت ادي ما غريغان ااد دركاس كسو بدلا وكو سو لاونا انت سي جوج افر ساعادود ايغا مقنيت وخي سو لاوتاي ايدو موتو ودوتو اي بشقد اي كو جيرتو تيكت دياراده ان مالينكاس حالاديد لما سو كوبي كرين طاهر وحان ويديي سيداي كوغو سورا غشاي اديغو غبدان يار امعنا تيكت كان انت كا كانتي واي شكت وخي غو تري انيغا ان نين ريرهينا اه او ددك غرو ودغا اه ساسي اني ايغو تري او ريرهينا او ددك غرو ودغا اه او دولدان لو كوله een hantiilana ah dawladda lug kulahay ha dawladda lug kulahay laakiin hantiilana ah een maqaayado iyo hoteelana leh ayaa jiro isku kaansado raba inuu iguursado asiga ayaan lacag ka dalbaday lacagtii uu ii soo diray qaybtaadi tii lagu soo diray qayb kamid ayaan ku buuxiyay tigidkaana ku soo jaray een inta ka hartana waa ku haya ee soo baxti maha iyo waxa iska soo jar waan soo raacay bajaajjan u taagnay markaa waan soo dabacay suuqa ikeentay horta timihii dhan dhulka iska soo dhigay iyo garkii ishaardhihi kadib markaa intay waday garowe suuqa injiga een waxa ku yaala masquula la kareeyo ilaa dadka guriyihii meesha iska ganacsanay guriyoodii masquulu ma aadi karaan een masquulihii markaa waxay ugu tiri shalay laa tasiti waxa lagu gala een gal waxaan ku yiri markaa hadaan qubaysta xitaa ee dharkaana wataan ku soo laabana dibay hadaan u laabanay shaati iyo surwaal iyo kaba caaga oo horgashi ah ayay ii soo gaday oo lacagteedii markaas intii soo hartay ayay ka bixinaysa sidii aan horta aniga dharkii isaga soo bedelay ku soo qubaystay meeshii oo aan u maleeyay qoftay wax culus waday oo nafis oo ka dagay oo kale macnaa wax culus inuu saaran yahay oo kale oo ka dagay waana wasakhdii ii timihii ii garkii ii sharbihii ii wixii ugu baxay sidii marka daahir horta aniga oga soo aanbaxay subaxii igu soo laabatay horta tikidka ayaa ila qaaday waxa ugu tiri roobaa kugu soo dii karo uu kugu qoysmi karaa uu ka dhumi karaa ana ku haynaay british waxaan ku keenaa marka meeqa tahay telefoon la'aan dhar la'aan homeless garowey imsaata sabt soddon iyo koodi markii aniga naagtaas ay dhumatay horta soddon iyo koodi aad markii ila hadlaysay adiga february 4th ilaa 20th july meeqa bilowta adiga february 4th ilaa 20th July meeqa bilood ah tii waa shan bilood ma ka weysay qof reegara waa telefoon ku siis oo ku caawis dhibka jira daahira wuxuu yahay aaminaadiya yar kow labo nin dhalinyaro ah oo xamar ka imaaday haddana dhahaayo waa dhibaataysanay xamar haliyo waco dadku sidii ku aaminaan aad bay u adag tahay midda kale oo jirtana waxay tahay waddankii waa og tahay xaalad aamniya ka jirta qof walba marka tiisi u baqaa sidii marka horta subaxii iigu soo laabatay hadda daahiro aniga horta gurigaan deganahay jingada wallaahi wax ma qabto ilmaheennii kuwii shaqaysto ayaan iska shaxaadaa oo cuntadooda aan ku noolahay guriga aan deganahay jingada ah soos dhabarkeeda dambuu ku yaalaa maamo oo iskuulka soos masquulaha ka shaqayn jirtay ayaa mas-uul ka ah gurigan ayada ma lahan laakiin mas-uul ay ka tahay 7 bilood ayaa laygu leeyahay guriga kirada daahiro anigu waxaan u baahanahay keliya in layga caawiyo shaqo abuur ama shaqo in la igeeyo waayo waddankii maanta meel walba tagto xataa haddaad dhismo tagto ana waxa gacanta kuma hay laakiin shahaadadeedii dugsiga sare koobigeedii SOS ay taala haddaad u baahantahay waa ku soo diri karaa daahiro okay warqadii ka bid ahaashaha isbitaalka ee meesha la SOS dokumentiga soomaaha u yala soos u yala haddaad u baahantahay inta meesha tago ayaan soo sawiri karaa oo aan ku soo diri karaa ama waa soo koobiyeen karaa waxaan haystaa dhalashii sugnaan sidoo kale waxaan haystaa warqadda CID-da oo dambi baarista hadda cuntada yaa ku siiya cunto daahiro wallaahi billaahi tallaahi yaa ku dhahay hadda cashadan cunay ku dhahay waa cashay waxaa isiisay gabar ilmiina ka mid ah oo soos iskula soo kornay oo naga waaweyn ilmiin naga waaweyna ka mid ah oo shaqaysato isbitaalka oo muluse ka ah dadka horta macnaha maalin walba qof macnaha ma ku caawin karo laakiin se maalin ba qof baan caawimaad weydiistaa ilaa dadkii aniga wax ila soo bartay oo iskuulka isla dhigan jirnay oo marmar aan shaxaado marka haddaad meel maqaayad xataa shaqo ka doonato daahir oo damiina lagu weydiinaa xitaa waxaan isku dayay inaan ciidan qorto si macnaha guri kira ah aanan u gelin oo ciidankaas meeshooda u seexdo cambuuladaas u cuno oo aanan waxba lacag iyo waxa uga baahan
والله لكن waxa lagu xujeeyay dalkiga maxaa baratay waxbarashada maxuu ahaa aan ani dugsiga saraxay aan dhameeyay laakiin engineering aan baranay civil engineering jaamacad hormuud ku jaamacad hormuud maxay ku dhayn jaamacad diwaan ka baxay adaa ka baxay markaan baxayna dib ugu ma soo laaban kaso qof waxaan ahay hay'addii iyo jaamacaddii ka baxday soo laatin dib uma baa aadin jaamacaddii hadda xaga joogtaa gal hadlay soos dabarkeeda dambayn jooga ma guriga jeegada joogtaa ma shabaal kale guriga jeegada jooga daahiro marka hadaan qof ku soo diray waad sinaysaa nolosha ku noosh xaqiiqa okay yaa ku soo taay dadka maamulka isbitaalka yaa ku soo taay oo dad ilmiheeni kamida mise dad oo dadka meesha maamulka ah ama shaqaalaha ka ah ama howlwadeed ka ah ama security ka ayaa karsoonta oo isku fiican jiro shaqaaleen horta dad badan meesha ka shaqeeyo oo shaqaale ka ah macnaha ma waxaad rabtaa qof maamul ah ma ilmiheeni oo shaqaale ka mid ah rabtaa qisada iga sheekeyaa qof yiraahdo qisadan ku dhacay ya taqof maamul ah ma ilmiheeni oo shaqaale ka mid ah rabtaa qisada iga sheekeyaa qof yiraahdo qisadan ku dhacay ya gabadhi caawisay oo galow iga keentay joogta waa isoo dirisa nambarkeeda lacag galow igu soo dirtay aniso abdul qadir maxamed sheebaar ka soo si ka shaqeysa ha okay way hay marka tigida soo qaadatay garab ka soo baxday kadib maxaa dhacay xamar markaan imid gabadhii gurigeedan tagay horta istaalkaan ugu tagay istaalka iga soo waday gurigeeda igeysay gurigeeda mudan joogay problemiyo iyo waxaas guri kala kulmay oo dhanka familkeeda ah ay macnaheeda ayda ay ninkii qabay xilligaas ka bacdi guri jingada ay i kireysay gurigiyan wali deganahay ida ka baxsa bish sometimes ya labaatan way labaatan dollar ha bish ida ka baxsa anisa ka baxsa aniso maya haddiga ma bixiso waxay igu tiraan xaalada dhaqaale ku jira abdinaasiro laakiin marmarka haddaad soo wacdo nus dollar hal dollar waa ku siin karaa ayada marka waxay naga dangantahay dhankaas iyo cambuulo korkaas gabar yara u joogto oo nin ay u dhashay inkastoo gabadhi gabar weyn tahay laakiin kadib ilaahay owlaad ma hal cunuga lagu qalay uu ka dhintay guri meesha sii degan tahay waxay igu tiraan xaalada dhaqaale ku jira laakiin markaad caawimaad iga baahato ama waxaa cunto u baahato isoo wac labaad aan ku samaynaa dhiig joojin aan ku samaynaynaa xoogay lacag aana waxaan ku siinayaa dadka kalena wixii ku darsan karaan yaan kaaga qaadayaa shay toban daqiiqo gudihiis kiiskaaga cadeymihiisa keenso waa baaraya haddii dhibaato intaa leeg kugu dhacdo oo ay xaqiiqo noqoto lacagaa ku shaqaysataan ku siinaynaa shaqo haddii aad maxaa qaban kartaa shaqo daahiro shaqo allaala shaqadii noqoto diyaaran waa xitaa may waardiyo maxaa ku shaqaysan kartaa meel hadda sheego haddii ay dhab noqoto sheekadaadoon soo xaqiijiyo lacag ku siinayna boqol meelaha boqol iyo konton dollar oo bil aa qaadanaya shaqo hadda ku shaqaysanayo oo meeshaas aan ka shaqaynaya xitaa diyaaran waa hani maya taas kala adiga shalafkaaga maxaa ku shaqaysan kartaa haddaan bajaaj ku gadno ha macnaha shaqa abuur shaqa abuur ka wada daahiro soma ha ha okay horta ani dukaan yar xataa haddii la ii sameeyo oo la email geliyo daahiro ya ani hor waan u socon karaa meeqa camal lacag baa qofka markuu meeqa kugu filan daahiro laba kun iyo shan boqol ilaa saddex kun haddii dukaan yar la igu sameeyo sandaqadan ma aragtay shirkadda kokakoole ay samayso ha xataa haddii ani la ii create gareeyo daahiro waa ku ganacsan karaa okay oo meel dheerba xitaa ma ahan soos agteeda maxaa ku geda dukaanka wallahi daahirow alaabahan bagaashka ah xafaayadaha saabumariska oomada qalimaanta wax walba oo markaas dadka u baahan yihin malaayiga o kale gasaca bacaha oo kale everything daahirow waya waqti tobogita noo yaalla laakiin xoogaa yar waqtiyaan ku siinaya si aan ana lacaan ku siinayaa dadkuna waxay kugu diri karaan dad qalbi jilicsan ayaa jira oo marka almar ii kaadi dad naxariis badanaa jira oo soomaaliyeed wixii lagugu diri karo anaga kugu diraynaa
مركا انت جوجينك سيدي غير ساكريس دايرو كنت بلاشي شن بلو بلا دولار وبقول دولار توما ويلك هلا وقع والله قلبي يا حنونه خير ما انت حتى وديت سوا والله بقول يو تدوب بلو دواي ومن لواتنا بقول يا فتن وين اوكي halkaasi ay ku soo dhamaatay sheekada Cabdi Nasir oo hooyadiis isagoo 3 bilood jir ah uga tagtay qaybo kamid ah cusbitaalka soo halkaas oo laga qaaday lagu soo koriyay waa wiil codkar ah Fariid ah iyo sidoo oo kale markaasi nin raga oo aan mudnayn in ay dibtaasi oo dhan ay soo gaarto balse qadarta alle waa laga magudbaan dibka ugu weyn wiilkan waxa u geystay isagoo wax baranayo sidoo kale markaasii cusbitaalkii soo koriyay ku jiro haweeneydii gorowe ka soo baxday wiilkan waxa uu dibana u yahay hooyadiis oo dhigtay cusbitaalka soos iyo haweeneydii gorowe uga yeertay halka labadii gabdhood ay mid isla soo koreen oo ka shaqeyn jirtay cusbitaalka oo loo yaqaan Aniso iyo sidoo kale gabadhii gorowe ka soo ambabixisayba ay yihiin labada gabdhood ee taariikhda noloshiisa qayb weyn ku leh sidoo kalena badbaadiyay asina waxay ka dhigan tahay in bini'aadanku meel kasta oo uu joogo uusan isku si ahayn tusaale gorowe hooyadii soo wacday ama haweeneydii soo wacday ee dhibaataysay iyo sidoo kale gabadhii yarayd ee da'da yarayd ee soo ambabixisay Muqdishana hooyadii isaga dhashay ee tuurtay iyo sidoo kale gabadhii Aniso ee xaaladiisa ka warqabtay ay isla soo kareen intaas ayaan ku soo dhamaatay qisadeenii Cabdi Nasirna sheekadiisu halkaasi ayay ka bilaabanaysaa caawintiisa qof kasta oo caawinayo waa inuu la socdo live-ka TikTok ee uu soo gali doono si isagu gacantiisa ay uga dhacaan wixii aad ku caawin lahayd maskiinkaas dhibanaha waa hooyadiis oo markaasi halkaasi uga tagtay iyo haweeneydii gorowe ee ka soo saartay cusbitaalkii waxbarashadii jaamacaddii iyo hoygii markaasi hooyada iyo aabaha uu dareemayay iyo saaxiibadii iyo caruurtii ay muddo dheer isla soo noolaayeen bannaankana uga soo tuurtay.